ogaatay waxa maanta ka sameeyneena wacyigelin ku saabsan khatarta ay leedahay dabka iyo waxyaabooyinka dhaliya marka ardayda glaaska ayaa maanta cashirkaas loo sameeyay iskuulo badan iyo degmooyin badan waa tagnay marka barnaamijkaas ayaa wacyigelintan ku wadnaa degmooyinka magaalada muqdisho oo ah qayb ka ah qaybta horumarinta gurmadka degdega iyo dhibaatooyinka magaalada ka jira marka waxaan ognahay in dabka khatar badan leeyahay si marka loo yareeyo khatartaas dabka ayaa waxaan maanta aan casharay ku bixinayn tiimka iyo saaxiibaday sida looga hortegi lahay waxaana la barayaa dhallinyarada dugsi hoose dhexe dhigato sidii dabka digtoonaan lahayn ama khatartiisa waxyaabaha keeno marka cashiro meeshaan ku qoran oo dhan waa cashiro loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada muqdisho in la baro khatarta uu leeyahay dabka.